maanta waxa sharci doona dulay in garaasiyo sidi aad ku heli lahayd airdrop qab free ee qab qiimo jaban. Marka hore airdrop iska waxa loo kala qaada midna waxa waa marka hore waxa kala soo jeen qaadaysa kambaniga marka ay marine ama maxalli jiray markay mining ka e free e ku jirto inaad la soo jeen qaado oo aad markii ay lacagtaan suuq la soo gali rabo oo loo ogolaado oo loo qof walba waddankiisa ku xirto inaad airdrop kaaga meeshaas claiming aad ku sameysato ama aad ku dacwooto ama aad raasato. Qodob labaadna waxa waaye inaad iswaabka ka faa'iidaysato meelaha iswaabyada aad tagto markii lacagta ka horumarto iswaabka aad usii horumarto adigana aad qiimo jaban kusii gadato si aad ugu faa'iido intaan suuqa islacagta soo gelin. Marka mar walba waa inaad isha ku haysaa airdrop iska mar walba ma kaco oo waxa waaye future waa lacagta. Lacagta idoo soo baxdaa mararka qaar wax laga yaabo inay hoos u dhacdo oo aad muddo sugto oo lacag aad iswaabka heshay waxa laga yaabo inay hoos u sii dhacdo oo qiimi aad gudato qiimo ka hoos inay aado oo muddo fara badan kadib lacagta soo laabato. Hadda lacagaha hadda free lagu heli karo oo available ka oo video ku horeeyana aan ku soo sharaxay waxa kamid ah over protocol. Lacagtan free ayaa maalin walba lagu heli jiray, maalintii wax la sii jiray 1000 xabo 500 xabo oo coin oo token ama lacagtaane oo over protocol ka ah ayaa la sii jiray. Marka lacagtii hadda way istaagtay oo waxay u gudbeen qaybta stage 2 oo ay u gudbeen overnight ka ay u gudbeen. Marka waxa rajaynayaa in mar dhow ay hawada ku soo laaban doonaan, macnaha mar dhow ay ku soo laaban doonaan qaybta listiga ama imaan doonaan blockchain iska ama qaybta la hawlo wala ganacsado. Lacagta labaad waxay noqonaysaa Marine Protocol. Marine Protocol sida aan ogahay hadda muddo yar ay jirtaa, lacagtan waxay rajaynayaa in goor dhow hawada kusoo laabtaan. Wajiga ama facka lacag applicationka qaabkan ayuu noqonaa. Meeshaas ayaa maalin walba wax ku ifinaysaa sarf ama lacagta qaado. Qayb advertisement ay leedahay ama ads ayaa leedahay oo tikitkaaga maalin walba ku yeelaysid oo get tikit aa leedahay ama su-aalaha weydiina su-aasha ka jawaabaysaa kistaada heli. Marka waa la aruuriyaa, waxaan free waa lacag makaaga baxayso, waa la iska aruursadaa maalinta lacag noqotane adiga waxaa maku khasaaraysid. Telegramyada la galaa, Twitterkeeda la galaa, waa la fiiriyaa, waa la akhriyaa. Twitter ay leeyihiin, Telegram ay leeyihiin, maalin jawaad paperna waa leeyihiin, meelahaas aa laga socdaa lacagaha. Tan kale waxay noqonaysaa PSE disclaimer aan sameeyo, barnaamijkan waxa uu talagalay waxbarasho oo keliya, ma ahan financial advising, ma ahan adiga un wax garaadso. PSE lacagtan waa laga waayey application la yiraahdo ISO ama iPhone-nada waa laga soo waayey. Qofkii Android haysta oo keliya ka faa'iideysan karo application-ka noociisan qaabkan wajiga noqonaa. Markii aad degsato oo lacagta ku bilaabatabo meeshaas ku dhufo KYC-gaaga ama registration form-kaaga diiwaan geli. Lacagta kale oo hadda free lagu waxa kamid ah Pi Network. Lacagta marar badan ayaa soo sharaxnay, waa ka soo hadalnay meelaha laga isticmaalo wadamo fara badan hadda ilaa hadda ku kala ganacsada xataa ay kamid tahay Hindiya, Pakistan, Indonesia ilaa Aasiyadan dhan way hadda way isticmaalaan. Waxaan rajaynayaa lacagta inay xoog ku soo baxdo. Waxa ka cadeyna waxa kamid ah lacagtan hadda waxay talaabo qaybta oo market cap-ka ama coin market cap CMC-da ayaa taala, halkii habana waxay marisay value-geeda $4. I think bisha hore waxay marisay umaleynaa halkii hab $100 ay gaartay way kasoo laabatay. Laakiin total all time high-geedana wuxuu ahaa $300 meelahaas inuu ahaa umaleynaa. Marka lacagtan muhiim waa Pi Network-kan, waxay kusoo gali doontaa suuqa, waxay kusoo gali doontaa qaab waali ah. Hadda free waa ka faa'iideyso registry. Hadii aad registration address-kiis u baahan tahay YouTube-ke gal, asoo sharaxan qaabka la soo diiwaan geliyo, waad arki doontaa halkaas. BNB ayaa kusoo hartay. BNB ma ahan smart blockchain oo Binance ma ahan. BNB waxaa loo yaqaanaa PNB iyo BNB ay kala yihiin. Taas B4 buuga u dambeyso, tanna B4 pen u dambeyso. Face-ka ama interface-ka oo application-ka qaabkan u soo baxa markii aad isdiiwaan gelisid, start meesha ku dhufanay maalin walba 24 saac kadib form-kaas ku noqonaa. iska maalin kasta mining-ka dhe application-kaaga degso
لعقت عن اندرويد بس هو وكليها اي اس او معهم قفكي اي اس او وطو اديكو تالا اندرويد رسو هدي لعقها اعلان كسو فايدي سنين مركي اي فريق يهين وحد ايماني ساها بانكيك بانكيك اسو باب اصوش انشرح هايو وحكو جرا يوتيوب كا وحد ارك دونتا سيدي اعد لعقت اسو باب وهلين مركي بانكيك اسو باب مركي اعد وحكو شوبانيزي وحد او باهان تاهي سمارت بلوك تشين ان الله ايثيريوم 100 بوليجن 100 انا تقاند ولد كاغ و خوياي ولد كان اكس جير جماعه ولد 3 و الله يجرو باينانس حتى ولداي بالانسي و على جير باينانسي ويب 3 ولد اي الله هذا باي بيت سماشن ويب 3 الله هذا ميتا ماسك سماشن ميتا ماسك ويب 3 الله marka exchange gaga halkan ku xirnaysa halkan waxa ku doornaysa lacagta aad haysatid oo exchange gaga soo dhigta doorne kadib waxa doornaysa marka lacagta aad rabtid inaan soo gadatid ama shaqada xariisanaysa hadii aad haynin address kale soo gobiyeene lacagta soo gobiyeene halkaana past kulada address ki oo kaliya marka low value and exchange sabab $100 ama $10 meeqa ay noqone waxaan ogaanaysa meeshan fee ya jiro gas fee lahay oo lagu dhufanayo qiimaha aad oo maxal dhijir gadanaysid qiimaha la mid ah tan raqiis buu marka qarkii gas far badan ayaa la iska qaadaa bank swap iyo meelaha swapiska marka waxaan rajina inaa ogaatay airdrops ka farqi u dhaxeeyo inay yihiin mid lacag laan lagu helo iyo mid lacag lagu gato inay kala yihiin kan lacag laanta lagu helo waxa uu hay adiga oo maali jiray telegramidooda iyo twitterkooda kusoo qeyla dhaamiyay ama adiga oo maxal dhig jiray blockchain code ama applicationooda la soo dibtay waad mining ku sameysay rate killer markii aad gaartay oo KYC daadan lagu aqoonsaday in aad ku guuleysatid coinkaas inaad hesho qaybta kalena waxa waay in markii la istaajiyo lacagtaas oo kale inaad swap ku sii horumarto pancake swap ka PNB da ethereum ka iyo solana hina uu sii horumartid aad lacag ka faa'iidid sidaas saad loo kala yaqaana airdrop free hey airdrop swap waana ma santihiin مقالة حقيقة إن شاء الله وحكي لك دورنا وحكو سابسا كريبتو كارانسي